waxa way bahda saxaafada mar walba dadku isaga dhowna waa la socotaa haddaan weliba saxaafada UK aana dad isjecel isku qaaraan ah isla casheeyo isla adoo fanki ku jiraan ku dhihina keen qaaraanka wariyaa wariyaa xamar nooga jirane lakiye keensaan lakiye markaa waxa waay dhibaateysan wax loo qabto dee wariyaashan iyaga abbi hooyo isku xaqiiqatan horta hadda fanaaniinta hadda fanaanadna waa ahay wariyana waa ahay maanta xaqiiq waxa ah siday wariyaashu isugu xiran yihiin fanaaniinta isugu xirnaa fanaaniinta isma caawiyaan aan ku tufay ma caawo siday wariyaashu isku caawiyaan siday isku jecel yihiin wariyaasha fanaaniinta iskuma jecla fanaaniinta waa isximiyaan wariyaasha isma xmiyaanwiilashawariyaasha inay wiilal yihiin islaameed oo guryo kale ka yimid iyo waxaas dadka isku cusub wariyaasha cusub oo kale oo hadda aadna isbaran oo kale isma taqaaniin ma ogtahay laakiin dadkaa istaqaaniin oo wariyaasha isla tihiin wallaahi waxaan dareemaa laakiin ay walaalahi yihiin oo kale wiilasha xataa gabdhahan haddaa baby dhalna xataa waa noo soo hadiyeynayaan annagana waa u tegeynaa ma fahamta maanta qofkii wariye ah oo soomaaliya wax ku gaaraan kuweyna qurbaha joogo waa caawin ah ma fahamta ma niraahna yuu yahay ma niraaha intuu ka imaaday saxaafada waxay kasoo wada baxday iskuul baa lagu baray soo maaha laakiin fankan iskuul miyaa jira hayacdsomaahaniga waxawaaye dadkii dambaan ahay soo maaha marka aniga markii aan kolley aan la jaan qaaday ma aanan arag sida saxaafada kala dambeynta iyo ixtiraamka iyo sida isku jecelqofba qofku kasoo horreeyay loogu ixtiraamayo sheenadaas eeya cunay fanka waxa weeye isma jeclo isma taakuleeyaan fanaan haduu maanta dhibaataysan yahay fanaankaasi lagama yaabo in fanaanka kale u danqado maanta uu caawiyo lagama yaabo isma jecla yayo dhan ba waxawaayesi aan caadi ahayn baa loola dhaqmaa horta fanaaniinta marka fanaan markaasi xataa for example soo baxayo markaasi cusub waa la gacan qabtaa yuu igu soo bixin min shari maa khalaqe aniguba beeca iga xirayaayo lagu leeyahaysoomaaliya waxaa xasuustaa markii wariyo cusubna loo keeno waxaa leeyahay sida warka loo baro siduu warka loo soo sheego iyo wax loo qoro iyo qofkaa in la baraa rabaa waa israacaysii ma ogtahay alaabta bunsharuurka markaas soo qaadato wariyahaas waa ku dhaqaaleynaysaa warkii waxaa leedahay ii qor itus say u habeynaysaa hadal haa maaragtay qofba qofku kale maarag dadka war dad xun way isaga jiraan laakiin most of the wariyaasha makaaga sheekeynaya haa wariyaasha intooda badan hadda maxamed shiil xasankaa ka sheekeynaya oo kale faarax biiri oo kale nadaar oo kale dadka wariyaashii iga horreeyay falastiin axmed xaaji oo kale sacdiye garbi oo kale weligey meel wabaaya halkaas iga qoran ya waxaan dareemaa like inay shaadi oo kale marka dadkii kaasoo horreeyey iyo dadkii isku maraa bilowdeen iyo dadkii kaa dambeeyaba yu fiil ina ilaa hadeertaan dunida meel kastaan ku kala noolna saanaas kuna wax badan weeye ma halkan kuma soo koobi karo waxaan kasoo shaqeeyey radio waxaan kasoo shaqeeyey daljir gaalkacyo radio gaalkacyo radio gaalkacyo radio daljir oo labadaba gaalkacyo ku yaalaan iyo tv ga etn saddexdaasaan kasoo shaqeeyey adduunka dhan laga daawanayay marka jas waxa weeye aadna u jeclaa markaa warka soo jeedinayso nairobi inoo jeega kasoo koofiiso jiro oh my god qaftaan caadi ma ahan ya ya hadda ka hor xatee mar seminar hon afrik gabar ah kunuula jirtay oo gaalkacyo ka timid adiga kuu malaynaya maogtaada markaasaan kadib intaans gabadhii activekaada marka gabar ku eega ahayd iyadana oo isku meelaa ka shaqeyn jirteen aad iyo aad saxaafada marka waxa waaye ujeedada waxay tahay saxaafadami lakiin markaas inaad joogta ma ogi laakiin hon africa seminaarkeeda kumaanan imaanin seminaar oo saxaafadan ku imaaday b b cda kuway sameyn jireen waxaa lagu dhigayay hotel suxufi laakiin hon cable hon afrik waa imaaday faarax berre iyaaba joogeen baadaadaadkaasi waa imaaday aanu u imaanay waa soo booqanay annagoo badan marka waa kalamarka wiilima naga tegeen maahano
ماي ماي أنا مر والبا بس صحافة دك ما نحبها هي صحافة حيلة ما لقيت هي كتير جعيل بيتوسين قفلي جعيلة توسين ما لقيت هي كنا جعيل بيتوسين فان كان وحوي وحن كتشو جحوق جيجا of course